قرن ود ورباهنت وحما قال ذا هرجيس كلها اللي لبنان كترسن كلها وكيل ذا الصومال الآن أهانا جد جيك السعودي أردنك عبد الرحمن محمد تليان لا لا صريح اللي انت خلاف كي كلها سي أكرد شيء دور شد قدومي ها كلها سي وعاني كو إذا ين جد جيك له إيك السعودي أردنك باش محمد فارح إن جبي هم بكو قول درايستين إلا حلي خلاف كي كلها سي أردنك كل واحد كهال لين حالة كلها سي وكد جين لدورته قدومي كحجين كلها سي وحكومة الصومال الآن يقول وكل هذا بباقو الدرياء وعيد أهدين اسمان أحمد اسمان ستار تيفي هرقيسا هذا ما يضعي تاسي شرطو تضبعات كيلو ويتمر كيالو السنمي إن الله ساري قولو هنانو فرمي ليلي سيقو خلاف كني تريو فرمي إيشان إيشان تايدي لساري وحان ما أنت برشاد ريسو بالانو عدينا إن شانتي كسعوتي اللي بعنا دا إن عديي باشي أي ديني وغد هذا الكي وآني كسو قيب قلين oo ay sidii ay kulba u lahaayeen maalinta barita iyo saadamaan u diinimayna inay guud ahaan ka baxeen wada hadalkaas iyo waan waanta lagu xalinayay khilaafkaas oo kala dhex galay golaha wakiilada waxaanu markaa leenahay waxay doonayaan golaha hadaba aroorta imika message soo dhacaan in aroorta ay doonayaan golaha la isugu yimaado isagoo iskhilaafsan isagoo isu caraysan isagoo majority meel jooga oo maxay ahayto in og in maxay ahayto ay ragasi doorteen waxaan ku digaynaa hadii golaha la isku keenay arrinta oo uu noqdo inuu golahaasi si yimaado meel iyadoo aan khilaaf ka xalin waxa ka dhici doonta waxaan filayaa wax aanay degaha Soomaaliland iyo dadku baan jecelaysan waa xildhibaanadii cadaysna waa xildhibaanadii kale ee maxay ahayto majority ahaa oo haddana la leeyahay waanu muquuninaynaa waxaan soo kaxaysanaynaa ciidano birta ayaan istoorayna xalay arrintaasi min meesha qabata maaha ma ogolin aan u sheeynaa dad kale Soomaaliland iyo xukuumadaba golahaas inaanay gelin khalkhal inaanay soo dhiibin ciidamo inaanay doonin rabitaanka xilbanaadaas inay ku muquunayaan maxay ahayto xog horba faragelin baa lagu sameeyay oo golaha wasiirada ayaa golahan baarlamaanka soo dhex galo dadku way ka dhirigsayeen gar iyo gar daraba waanu taageerinaa anagu oo wasiirka ku hadlayay iyo waxa xirbar iyo dadkii baabaaya abaaraha jira nin walba waxa lagu baayacayaa 20,000 30,000 50,000 oo la leeyahay dehebal aqoonso intaa qaado dee sheekaduna mar bay ahayd marka la codeeyayna mar un bay ahayd waxaan leeyahay arrintan Soomaaliland siday ku socotay ragga ka leexinaya waa rag ujeeddo kale leh waxaan leeyahay arrinta abwaano sababtiina loo fasaxay wixiiba sababtan loo diiday kulanka loo qabanayo de waxaan u bandhigaynaa dadweynaha bal waxa ujeeddada ka dambeysana waa loo gaan doonaa sheeganaya in yahay gudoomiyihii baarlamaanka oo aan ahayn oo akii laga badiyay oo hadda ay baritaareyso xukuumaddu taasi waxaan leenahay waxaa ka iman doonta khalkhal iyo nabadgelyo darro iyo qarankeenna oo ku dhaca kaayos ama qalalaase aan loo baahnayn waqti aynu joogno sidaa darteed waxaan mar labaad ka codsanaynaa bulshada reer Soomaaliland golahan waa golahoodii waa golihii ay siiyeen awooddooda iyo codkooda ee ahaa golahoodii sharci dejinta waa gole iyaga ka wakiila waa gole u baahan in ay ilaashadaan ilaa iyaga iskale ay saddex arrimood oo khalada oo baashe iyo gruubkiisa sameeyeen kow markii horeysay gudoomiye aanay xaq u lahayn baa loo magacaabay labo xil wareejin aan gudoomiyihiis casilay wareejin buu sameeyay xafiisyadii iyadoo aan idina wareejin ayuu jabsaday saddex haddii uu yahay baa gudoomiye uu noqon lahaana gudoomiyaha ilaha loo dhaariyo xilka qaranka inuu xil qabto la waxaaran saddexda arrimood buu galay isku mar waxaa kaloo afar ku ah golaha maalintii doorashadu ka dhacday ee gudoomiyaha ah loogu dhawaaqay waxaa sharaxnaa rag kale oo ku xigeenka u tirtamayay in mar la israaciyo sharcigu saas u dhigaya wuxuu hadalkii ku dhawaaqay goluhu waa xidhan yahay 7 casho wax sababo uu xidhan aanay jirin xirtaanka golaha marka dib loo dhigayo 7 casho ayaa ugu badan waxaana lagu keeni karaa motion motion lagu ma keenin cid codsatayna ma jirin sabab loo xidhan ma jirin marka intaas oo dambi oo kalena waa dhaceen de message ba xildhibaanada golaha wakiilada loo soo diray waxaa lagu wargeliyay muddadii
oo ku ekay Berito inay ka soo xadiraan golaha oo fadhigii Berito halkii uu ka sii socdo. Waxaan qabnaa anaga golaha hadii loo yeeriyo cidda u yeeri karta ee haddeerto labada nin waa isku haystaan kursigii inuu yahay Cali Yuusuf ninka kaliya ee iminka mandate-kii golaha u yeeri kara. Waxaana ma yeedhin Baashe anagu guddoomiyaha uma aqoonsanin. Guddoomiyahan anagu dooranayna waa Cabdiraxmaan Talyaane. Waxaa berriga soo imanaya 93 xildhibaan oo Talyaane u codeeyay iyo 83kii iyo wixii kale ee u soo kordhay. Qolo waliba waxay soo fadhiisan doontaa berrito guddoomiyahoodii. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.